habeen qof gabooyo xisbiga wadani soo galay ismi wacsilin ama kamuu bixin wad arki lahayd sadii kulmiye wuxuu noogu soo feedback ka soo dhigtay ma maanta ku biirteen xisbiga wadani maya kumaanu biirin baan idilay aan idiga shaafinaya anagu aasaasayaasha xisbiga wadani baan u nahay bismillaahir rahmaan rahiim halka waxaan ku qabanaya shir jiraay oo nafar qodob kaga hadlayo qodobka koobaad waxaan la hadlayaa bulshada reer Soomaaliland iyo taageerayaasha xisbiga wadani waxaan idin leeyahay doorashada inta badan ay sugeynay waa tayno qabsoomisa muddada ino hadhayna waa ayaamo kooban 29 asha ayaa ino hadhay aynu ka faa'iideysano waxaan idin leeyahay hadal yar iyo hawl badan waxa kaloon halkan idiiga sheegayaa Soomaalidu waxay tiraahdaa fiintu jirka haya kama ooyda kasoo socday ka ooyda kulmiye wuxuu bilaabay markuu shacabkii iyo bulshadiisii kasban kari waayey uu ku fashilmay inuu kaarashii u soo dhigto mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga kulmiyena uu kaararkii u adeegsado uu raado dhalinyarta wax ma garatada kaararkii baan idiga iibsanaynaa kaararkii soo urursada marka waxaan idin leeyahay hooyo kasta oo isbeddel doonaysa in ay kaarkeeda ilaaliso dhalinyarteedana ka ilaaliso kaarka kulmiye yuu maskaxdaydi kaga ciyaarin waxa weeyaane Soomaalidu waxay tiraahdaa denin aan ku habayn kuma reebin kulmiye waynu aragnay wuxuu yahay ba yuu maskaxdaydi kaga ciyaarin yuu na maskaxdiina ka dhigin ari qul qul kama ilbaxdo umarba meel idiga ka soo wareegin marka hooyo waxaan idin leeyahay waliba hooyooyinka khaasatan suuqa Soomaaliland kaarkiina ilaashada kaarku waa hubkaad ku dagaalamayso waa madaxweynahaaga aad doonayso ee lixaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo dooran doonto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waa kaad ugu hiilinayso aad waxna ku bedeli doonto marka maskaxdayaan la idiga xadin baan idin leeyahay ilaashada kaarashiina xooga saara kelmad kale waxaan idan halkan uga faa'iideysanayaa waxaa jirtay xaflad aanu haweenka beesha gabooye habeen dhaweed aanu ku qabanay madaxtooyada ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan xafladdaas oonu ku garab istaagnay amaanu ku taageerinay madaxweynaha iyaga lixaad xafladdii kulmiye wuxuu noogu soo feedback ka soo dhigtay ma maanta ku biirteen xisbiga wadani maya kumaanu biirin baan idilay aan idiga shaafinaya anagu aasaasayaasha xisbiga wadani baan u nahay 13 ka sano jir xisbiga waanu la taaganahay waxaanan ka aragnay cadaalad iyo sinaan ummadana waxa deeqda cadaalad cadaalada Cabdiraxmaan aanu ka aragnay ayaan ilaa xilligal kula joognaa habeen qof gabooyo xisbiga wadani soo galay ismi wacsilin ama kamuu bixin wad arki lahaydeen wanaaga iyo sharafta uu xisbiga wadani leeyahay intaas ay idiigu filan anaga tusaale idiigu filan waxaan idin leeyahay shacabka reer Soomaaliland ila doorta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo hayeen ah Soomaalina midayn doona insha Allah bismillaahir kariim wa billaahi tawfiiq soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maali masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121